asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wanagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan waa maalinimo axad ah bisha januwarina waa sagaalsannada labadakun yolabylabaatanka qodobada aad barnaamijkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalka etoobiya oo duqaymo culus ka wada gobolka tigreyga iyadoo dhanka kale ay kooxda t b e laftu sheeganayso guula ay ka gaadhay gobolka tigreyga magaalada boosaaso oo weli laisku mari laayahay iyo xiisadda puntland iyo b s fta oo soo cusboonaatay kenya oo war ka soo saartay xadka labada waddan ee soomaaliya iyo kenya u dhexeeya oo bilooyin xidhnaa qodobadaas iyo qodobbo kaleo faafaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibbeal soo dhowaada aan ku bilownay diyaaradahaan duuliyaha lahayn ee dalka etoobiya ayaa duqaymo culus ka wada gobolka tigreega diyaaradahaasi ayaa bilooyinkii u dambeeyeyba duqaynayay gobolka tigreega iyagoo ay sheegtay dowladdu in lagu bartilmaameedsanayo hogaamiyaasha kooxda t blft waxaana diyaaradahaasi ay duqaymo u geysteen magaala lagu magacaabo tekeze diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalka etoobiya ayaa baryihii u dambeeyeyba bartilmaameedyo xooggan ay u ahaayeen hogaamiyaal ka tirsan kooxda t blfta ama taliyaasha ciidanka t d fta waxaana la sheegay in diyaaradahaasi ay dileen qaar ka mid ah hogaamiyaasha ama taliyaasha ciidanka kooxda t b lta inkastoo kooxda t p lftu aanay xaqiijin in dadka halkaasi kaga dhintay waxaa la sheegayaa in laba magaalo oo isxigta oo ku yaala gobolka tigreyga oo duqeymahaasi lagu beegsanayay maalmihii lasoo dhaafay ay dowladdu ku dishay qaar ka mid ah taliyyaasha ciidanka kooxda t b lft dhanka kale kooxda t ba lafta ayaa sheeganaysa guulo ay ka gaadhay ciidamada dowladda ee ku sugnaa gobolka tigrayga galbeedkiisa halkaasi oo dagaallo ay ku dhexmarayeen iyaga iyo ciidamada dowladda kooxda t ba lafta oo baryahanba ay dagaalla dhinacyo badan ah ku furnaayeen ayaa lasoo tabinayaa in dagaalkii dhanka waqooyiga ay kaga wadeen ciidamada dalka eritarea laftirkiisu uu halkiisii kasii socdo islamarkaana ciidamada dalka eritrea ay gudaha dalka etoobiya ku jiraan halkaasina ay kula dagaalamayaan kooxda tbia lafta gobolka tigreyga ayaa u muuqda haatan inuu noqday xudunta dagaalada dalkaasi etoobiya iyadoo kooxda tbia lafta ay u muuqato haatan in dhinacyo badan laga soo weeraray iyadoo la filaya in isbedella ay ku imaan doonaan dagaalada ka socda dalkaasi etoobiya kadib siideyntii maxaabiistii siyaasadeed ayaan weli la arkaynin fafaalo nabadeed oo ka jirta gobolka tigreyga waxaana weli halkoodii kasii socda dagaaladii ciidamada dowladda iyo kooxda tbiya lafta u dhexeeyey iyadoo ay ku soo darsameen ciidamada dalka eritrea oo gudaha u soo galaya dalka etoobiya kooxda tbiya lafta oo la dagaalamaysa labada ciidan ee dowladda iyo weliba ciidamada dalka eritarea ka yimid ayaa u muuqata in haatan uu xaalku kusii xumaan karayo haddii ay dagaaladu halkaasi kasii socdaan diyaaradahaaan duuliyaha lahayn ee dalka etoobiya oo dhankooda dagaalka kusii xoojinaya kooxda t b l ft ayaa lasoo tabinayaa inay bartillaameedya culus ka dhiganayaan hogaamiyaasha kooxda t b l ft balse t b l ft ayaa horey u sheegtay inaanay wax badan ka tiraynin diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee dowladda etoobiya ay u adeegsanayso dagaalada ay ku wado kooxda t b l ft inkastoo ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya uu sheegay markii maxaabiista lasoo daayay kadib in etoobiya ay u baahan tahay wadahadal iyo weliba inay ka wada fadhiisato dagaalada halkaasi ka socda balse ma jirto weli wax dhaqdhaqaaqa oo loo sameeyey dhanka nabadda iyo wadahadalka waxaana halkoodii kasii socda dagaaladii ka socday gobolka tigrayga ee ciidamada dowladda iyo weliba kooxda tb a lafta u dhexeeyey inkastoo weli ay tahay bilow in la bilaabo wadahadalla u dhexeeya kooxda t b elafta iyo weliba dowladda federaalka dalkaasi etoobiya oo qaar ka mid ah shuruudihii ay dalbanaysay kooxda t b laftu ay fulisay dowladda waxaana kooxda t b lafta dhankooda laga sugayaa inay miiska wadaxaajoodka imaadaan oo ay qoriga iska dhigaan balse ma jirto weli wax ifaafaala muujinayaa in kooxda t blaftu ay bilowday wadahadal iyadoo dagaaladii dalkaasi ka socdaa dhanka waqooyiga ay halkoodii kasii socdaan kooxda t b e lafta oo aan wax wara kasoo saarin sii deynta madaxdii ugu sarraysay ee gobolka tigrayga oo dowladda dalkaasi etoobiya ee wadda ka qaaday ayaa laga warsugayaa bal waxa ay kusoo jawaabi doonaan iyo qaabka ay u wajahi doonaan dhanka cusub ee dowladda etoobiya ay ku tilmaantay in loo qaadi doono nabadda dalkaasi etoobiya shuruudihii ay horay u dalbadeen kooxda t b elafta <imitation> waxaa ka mid ahaa <imitation> in <imitation> maxaabiista siyaasadeed ee u xidhan t b elafta laga sii daayo xabsiyada dalka etoobiya islamarkaana godoominta laga qaado gobolka tigreyga waxaana dowladda federaalk dalka etoobiya ay degdeg u fulisay mid ka mid ah qodobadaasi oo ahaa in siyaasada la sii daayo maxaabiista u xidhnaa balse qodobka kale waxay dawlada etoobiya ku tilmaantay in la qaadi doono haddii ay kooxda t b elaftu jawaabo dhanka nabada ah ay ka bixiso qodobada haatan la fuliyey haatana puntland wararka aan ka helayna magaalada boosaaso ayaa sheegaya in weli magaalada boosaaso ay ka taagantahay khilaafka u dhexeeya b s fta iyo maamulka puntland kulamo ku saabsan xaluhelidda b s fta iyo xukuumadda ayaa weli ka socda magaalada boosaaso inkastoo aanay weli waxba kasoo bixin iyadoo ay soo korortay cabsida haysa dadka shacabka ah waxaa dabayaaqadii sanadkii tegay ka dhacay magaalada boosaaso dagaal socday saddex maalmood oo dad shacab ah ay ku dhinteen iyadoo boqolaal qofna ay ku barakaceen mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay puntland iyo dowladda dhexe ayaa boosaaso u jooga in colaadda ay xalliyaan heshiisna kala dhex dhigaan labada dhinac inkastoo labada dhinac weli heshiis buuxa aysan gaadhin guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda puntland madax hore siyaasiyiin iyo waxgaradka puntland ayaa sidoo kale ku sugan boosaaso waxaa mas-uuliyiin ka tirsan puntland ay warbaahinta u sheegeen inay wadaan xalinta khilaafka udhexeeya b s fta iyo ciidanka dowlad goboleedka puntland balse ay sugayaan siciidani oo muqdisho ugu maqan ka qaybgalka shirka wadatashi ga qaran kulamadan u dhexeeya isimada mas-uuliyiinta puntland iyo waliba b s fta ayaa socday muddo ku dhow laba toddobaad haddana weli warbixin lagama siin bulshada islamarkaana lama sheegin natiijada kasoo baxday haatana aneegno kenya dowladda kenya ayaa ku dhawaaqday inay dib u furayso xuduudka ay la wadaagto soomaaliya oo muddo ku dhow dhowr bilood xidhnaa hase yeeshee waxay dowladda kenya walaac ka muujisay in kooxda al-shabaab ay badeecooyin kala duwan kasoo dejiso xuduudkaasi u dhexeeya labada wadan guddiga amniga qaran ee kenya ayaa diyaariyey qorshaha lagu furayo xuduudka kenya iyo soomaaliya magaalada mandhera ayaa noqon doonta meesha ugu horeysaa ee dib looga furayo xuduudka sidoo kale waxaa lagu wadaa in dib loo furo goobo kale oo ay ka mid tahay xadka labada wadan ee magaalada dobley kenya ayaa dhanka kale ka cabsiqabta weeraro uga yimaada dhanka al-shabaab iyadoo ciidankeeda xuduudda iyo weliba deegaanada xeebta heegan la geliyey kadib weerara halkaasi ay kusoo qaadeen kooxda al-shabaab lama oga sabaabta xilligan kusoo beegtay in dowladda kenya ay furto xuduudka kala dhexeeya dalka soomaaliya oo haatan ay ka taagan yihiin khilaafyo siyaasadeed iyadoo dowladda kenya ay horay u xidhay xuduudka labada wadan dalka soomaaliya oo siyaasad ahaan degan akhyarta sharafta lwadanagala socoto intaasi waxaan kusoo koobiynaa guud ahaanbu wararkiina soo gaadayay intaan ku kulmayna warkan warkaxiga waxaan idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo